xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka la kulmay shir gudoonka golaha gurtida Soomaaliland kulankaas oo muddo qaatay kadib waxa ay markii ay ka soo baxeen la kulmeen shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland intaas kadib markii kulamadaas soo dhamaadeen waxa si wada jira ula hadlay warbaahinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland mudane Muuse Xasan Yuusuf iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu gudoomiye Muuse Xasan Yuusuf gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland uu sheegay in cid kasta oo ay tala kaga xidhan tahay ay la kulmayaan kalana hadlayaan sidii ay u qabs sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd dalka mudanayaasha golaha wakiilada bahda saxafada markii ugu horeysa dhamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad saaka waxaanu anagoo guddiga doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog wareysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka kulankii iyo xog wareysigii alxamdulilah si fiican noogu dhammaaday waxaanu ka rajaynaynaa insha allah wada shaqaynta naga dhexaysa inay halkaa ka sii socoto wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay mudanayaal aad iyo aad baad mahadsantihiin shir gudoonkaan u go-aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada waanan soo saarayna shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya waxbaanu ka codsanaa waxbaanu ku dalabnaa jadwalka haddii lay ka dhigo waanu soo saaraynaa la tashiga annaga xaq u leh waanan samaynaynaa la tashiga danayaashoo dhan baanu la tashanaynaa xisbiyadaanu la tashanaynaa geestiisa kulankii dhex maray shir gudoonka geestiisa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wixii ay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka waa runtii sharaf noo afsaakin ina soo booqdeen xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog wareysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta cabashooyinkii ka jiray in mise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay shaqada ay qabteen shaqooyinka u yaalla si fiican baan isu xog wareysanay wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinay saaka warqabtaana qaranku wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo doorasho la galo dalku doorasho u baahan yahay doorashada cid gaari ma lahay qaranka leh mas-uuliyadda waxay saarantay guddiga doorashooyinka qaranka anaguna ka golo wakiil ahaan waxaan ku boorinay inay waajibaadka dastuuriga gutaan shaqadooda qabsadaan waxay nooga baahdaan la garab taaganahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin jawi fiican is afgarasho iyo wada shaqeyn baanu isugu nimi wixii talooyin aan oran karaynayna waanu isnidhi aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan garashaynaaguddida doorashooyinka iskale ta la soo saarayo golaha wakiiladu ma leh awoodda dastuuriga institution buu siiyey doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugayaa anagana laga sugi maayo